وزيركي هوري وسارد الجناحسي حكومتي مدحوين الريالة وأحمد علي وبحلة وقيبة كم إذا ورباهن تكلها لي جودها مجال ده هرجيسة أي مرق وجوه ريسي وحوك علي حيصة علادات أكتا جن دجن ده هوسي مادة دجم ذا عيلة فوين قبل كسنك أصقو باق غير هود ومرية بلا هاسي هلك أصقو تقال ما يأجونا باقين حالا نبت قليل لقصو الدبالو دجن ده سي وحنا هذا الذي سي كم ذا ها نادي أبو جحمة هاي رنتي ديلو رأس مال لانكسو بيرتينا مقادير تكاد عضي ديجامة عيلة فوين يدرويني لابد الرئيارة والعلا قعالكا اهلكا ويلقود ديجانا ويلقود ودنوالا اسدالي اسلاد داغمي كالاقابا ابتي يويلكي وضي يرين يصدقي رنتي آذي ادانو قحمهاي الهي سبحانه وتعالى نوحاك بريا انو كالاقابوشيو او الهي نصريو سودشيو طلبات dowladan leeyahay ee inay gacan bira ku qabato umadu ay noqoto umad dowlad loo laga boqo in maalinba laba isdirbaaxdo oo talagooda la iska saaro maaha ahmed ali wabaxle wasiirka hore wasaaradda ganacsiga asagoo hadalkiisa si wata waxa kale oo uu ka hadlay wararka sheegaya in qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee dowladda laga ceeriyay qaarna loo digay shaqadoodii asagoo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ugu baaqay in la ilaaliyo shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala laamaha dowladda waxaanu yiri dadin waa tahriibaysa dhalinyaradu waa tahriibaysa waxaanu maqlaynaa qaar badan oo shaqooyinka laga yiriyo marka anigu kulliiba kaambeynka iyo ujeedada aan u galay ma aha in dadka shaqada laga yiriyo ma aha in dadka shaqo loo abuuraabay ay tiibaan wali taageersanahay waxaan islaayay mar mudane madaxweyne Muuse Biix aad ee kulli looguma waramaan umaleynaya marka in lagu waramo wararka lagu la socodsiiyo xaalada lagaaga waramo madaxweyne aad iyo aad baan u jecelahay dhalinyaradu la yaan iniga tahriin maalintii waxa maqlaynay deegaanka miina kula kacay xeebta laga haya oo dhowr iyo laatan doon yiman qabareyso iyada naftigeedu yiman ay deetahay maalinka kale dowlad keenay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaan u naxno u jiido maqnaaya loo baahan yahay marka mudada waxweyne dadka shaqooyinka la iskeeriyay inaan hal joojiyo dadka shaqaha la qoro meel kasta laga keenay inaan shaqo abuurno aan isku dayno si kastaba aan u abuurne nabadana ha lagu dadaalo dowladda iyo dalkeena aan taageerno waxaan leeyahay Soomaaliland ha guuleysato Cabdi Samad Cali Ahmed Stardif Hargeysa.